madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa axaddii shalay ku dhawaaqay in laga helay xanuunka COVID-19. Obama oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in xaaskiisa Michael Obama laga waayey. Waxaan maray calaamadaha COVID-19 kadib maalmo kooban oo aanan waxba cunin, laakiin hadda waan fiicanahay, ayuu qoraalkiisa ku sheegay madaxweynihii hore Obama. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa sheegtay in Obama uu dhowaanahan ku xanuunsan yahay magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka, balse Obama ayaan muujinin goobaha uu tegay intii uu ku jiray xaaladda COVID-19. Cabdiraxmaan Atash, Gobnima TV.